بسم الله الرحمن الرحيم دوري على كسر دوادا تيفي عالمي كالسن تيفي كسر دوادا برنامج كا دبك هذا عام بحي آلا كالس عطان تيفي عالمي كالسن تيفي دبا مانتا وحنو قادي دونا اما ياكا كتيح جيح دونا أرين اينو دوني نوين اينو يفتي منو امد الصومالية برنامج كينا مانتا اما حبين تينا مانتا اينو دوني نوين اينو عكا كغاهدن وحالي رادا سند جوردي لبي أفترناد إكسو وريكتي حلقي أي سومالي كبيرتي جامعة عربتا دو سؤاله إنان ديرن أما ديرن دورغا وصو داعيا أين دوني نهاركا إنان نكو قادة قادة لغن إن شاء الله برنامجكا أي نكوغا هل لينو سند جوردي أسل لبي أفترناد وحا مانتا يو مرتيا وغالكان فديو كعانتي لن مديقايا وحوري مستر أما غويهان أويس حسن علي oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed in badan wax ka qoray ama ku xeldheer taariikhda iyo siyaasadda geeska Afrika waxa isagana dhinaca kala fadhiyo engineer Ali Ibrahim Ilmi oo isaguna aanu kala laadin oo runtii halkan maanta wax badan oo aynu naga daahsoon ama aynu doonayno inaan ogaano inaga sheegi doono een khayaarta ku soo dhawaada markii hore dabka hadal iyo Kalsan TV ama santa waa hagaag inta aadan kaga sii socono dabcan waxa weeyaan waxa umada Soomaali u jeel qabtaa arrimo badan oo isdul saaran oo u baahan inaan kala hufno hadaba waxaanu ku bilaabi doonaa markii hore ama su'aashayna hore wax noqotaa goormeel la aasaasay jaamacadda carabta maxaas loo gool lahaa sababta loo aasaasay waxaan ku soo dhaweynayaa aqoonyahan Aways bismillaahir rahmaanir rahiim aadaad u mahadsantahay Faisal جامعة الدول العربية مركز الأساس هاي وحكا هوري أهرمو منطقة نابدن ومنطقة جيسكا كتاقناي سوطوة دقالكي كوباد الدونكا مركز وسيد مانا هاي أي كجرتي بريطان أي فرانس أي كجرين دقالكي هاس أي كل جرين منطقة عربتا وحا آد وهيستي ومركاسي حكم كيسو كجري دولتي بغورتويد عثمانيين تا مركزي منطقة نابدا سيد دال بريطان اي فرانس اينا قودها منطقوين كعربيد اي حكومان اينا المطقانا اوغردعين قلاق الله اي وحي اوبالان قادين ان اي قارسين دونان اي كتالين تودا اونا اوغران دونان some kind of confederation اما federation اي شعوب تاسي كوو دمي دو بكرتو ارين كاسو حاكد واجيي رئيس الوزارة حلقا سي جوغي انجريسكا kaso golaha mataqana baarlamaanka ingiriiska ka sheegay in mataqana ay dawladda ingiriisku ka taageeri doonto dalalka carabeed inay ayahooda ka talayaan helaana hab ay dalalkaasi ku wada midoobi karaan marka fikradda waxa la sheegaa inay ka timiday dhinaca ingiriiska dawladda ingiriiska marka taasoo dad qaar kood ay ku macneeyaan inay ahayd arin ay ku counter gareynayeen influence-ga boqortooyada Cusmaaniyiinta markaasii ma taqaan soo wiiqmayse xoogeedii iyo heysashadeedii waxyaabahi markaasii ma taqaan keenay in la wiiqo Cusmaaniyiinta waxa kamid ah soo bifinta ama soo bixinta fikirka la dhahay arab nationalism ama al-qawmiyya al-arabiyya marka taasi waxay jaftay ama jiridaha u siibtay si jiritaankii boqortooyada Cusmaaniyiinta waxayna soo dadajisay in mataqaana Cusmaaniyiintu ay meeshu ay mataqaana baneeyaan marka soo bixitaankii jaamacadda carabta wuxuu ku yimiday promotion dhinaca dalka ingiriiska ka yimiday waa hagaag maxaad ku darasaa engineer Ali Ibrahim Ilmi arinta oo ka dhawaajiyay mudane Aways marka uu horeysay Faisal aad u mahadsantahay sidaad noogu soo dhaweysay Kalsan TV iyo barnaamijkan dabka hadal waa run waa ku raacsanahay walaalkay Aways arrimaha uu ifiyay jaamacadda carabta waxaa la aasaasay bishii Aadaar ama sida uu yaqaanan March 1945 waqtiga aasaaska jaamacadda carabta uu dhacay waxaa lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka ayaa socday jawiga wadab caalamka intiisa badan ma ahayn mid degan laguma dhawaaqin United Nations ka ma jirin asa fikir uu jirtay fikir ahaan laakiin waxa lagu jiray in la diyaariyo ayaa lagu jiray saxiix midalan waxaaba ajeebka waxa kamida jaamacadda carabta markii la aasaasay ama fikirkaas uu yimid wadamada carabta intooda badan xurma ahayn ba
waxay ahaayeen wadamo gumaysi ku jira sida walaalkay oo istilmaamay waa arin jirta oo gumaysiga marka ugu weynaa ee gacanta ku haya caalamka inkastoo marka ingiriisku u dareemay in dagaalka labaad kadib ee awoodo badan soo bixi doonaan haddana wuxuu isku dayay inuu sameeyo waxa farbeedka lagu yiraahdo katulaad ama jamaacayn isaga laga yaabo in ay dadtiisa ilaaliyaan aakhirka macnihi tuhsaas ayaa jira qoraallada badan ee la sameeyey sidoo kale waqtiga wuxuu ku aadanaa waqtigii khilaafadii islaamiga ay dhacday khilaafadii islaamiga ee cuhmaaniyiinta oo 1928-1982 dhacday ayaa waxaa jiray hammi muslimiinta intooda badan oo carabtuna qayb weyn ka tahay oo ah sidee loo soo noolayaa khilaafadii islaamiga marka dad badan oo adiga ayaa waxay tuunsan yihiin in asaaska jaamacadda carabta uu ahaa fikir looga hortagay fikirkaas dad kalena dhinaca kale waxay tuunsan yihiin inay tahay arrin jirtay oo ummadda carabta ay tahay ummad jirta ee inay u soo yimaata sidoo kale ay meesha ku jirta marka qoraallo badan waqtiyada la sameeyey si walaalkay u tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ingiriiska si cad uu sheegay inuu rabo inay carabtu isu imaato oo ay wax wada qabsadaan marka intooda badanna xor ma ahayn marka tuunka wuu jiraa tuunka dadka islaamiyiinta ay qabaan oo ah in khilaafada lagu jibinayo wuu jiraa wanaag ay dadka maaragtay mujtamaca carabta ay rabaan inay wax ku qabsadaan oo inay isu imaada ahayna wuu jiraa marka fikirku wuu badan yahay waa hagaag haddaan intaa kaga sii gudubno su-aashiina labaad waxay noqon doontaa soomaaliya xilli bay ku biirta jaamacadda carabta maxayse tahay baahida u geysay inay soomaaliya ku biirto jaamacadda carabta waxaan kusoo dhawaynayaa aqoon-yahan aways mahadsan tahay faysal soomaaliya ku biiritaankeeda jaamacadda carabta ay ku biirtay waxaa ka taagan su-aalooyin badan oo ku saabsan soomaaliya ku biiritaankaas ay jaamacadda carabta ku biirtay maxaa ka dambeeyey oo keenay soomaaliya waxaa la sheegaa in ay ku biirtay jaamacadda carabta sanadkii 1974 fikirkeeda iyo mataqaanaa qoon qaabeynteeda waxaa lagu tilmaamaa inuu lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee markaas jiray cumar carta qaalib oo arkiteetarka ahaa isla fikirkaasi inuu u gudbiyey maxamed siyaad barre oo markaasi dalka ka talinayay arrinkaasna mataqaanaa ay ku timiday iyadoo la eegayo danta dhaqaale iyo maslaxadda qaran ee soomaalidu markaasi baahidu ay u qabtay ayaa lagu qaabeeyey waxa ayna keentay in meeshaasi soomaaliya geopolitical strategigeeda mantiqada ay ku taalo oo muhim u ah dalalka carbeed waxaana lagu tilmaamaa inay u yihiin soomaalidu mantiqada ay locationkeeda inuu yahay alxadiiq alkharafiya ama meesha dambe ee mataqaanaa u ah xayndaabka mataqaanaa dambe ee dalalka carbeed arrinkaasi istraatiijiga ayaa in badan oo dalal badan oo carbeed waxay u arkayeen inay tahay muhim in soomaaliya ay kusoo biirto jaamacadda carabta soomaaliduse iyadu danteeda goonidaa wadatay waxay u arkaysay inay tahay mid mataqaanaa markii laga fiiriyo dhinaca dhaqan oo islaamnimada iyo in badan oo soomaalidu ku dooda inay yihiin mataqaanaa dad asalkoodu kasoo guuray carab oo carabnimada mataqaanaa ku abtirsada oo sheegta marka arrimo dhaqaale iyo mid mataqaanaa dhaqan iyo waxyaaba abtirsimo isku darsan ayaa waxaasi oo dhan ay keeneen in mataqaanaa soomaalidu ay ku biirto jaamacadda carabta waa hagaag haddaan intaa kaga sii gudubno weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aynu maanta dhab ka hadal kaga hadlinay ahaa goormo la asaasay jaamacadda carabta waa maxayse doorka ay soomaaliya ku leedahay asaaskii jaamacadda carabta ama waxqabadkii iyo horumarka jaamacadda carabta isla su-aashaasi ku jirnaa soomaaliya usuu sheegay aqoon-yahan 74-kiiba ayay ku biirtay sababo jira awadeed maxaa kaloo intaa dheer baad u oran karaysaa oo baahiyaha dhabta ah ee markaa taagnaa inay soomaaliya la amiloodo wadamadii carabta ee jiray xilliga ayada ah ayaad maaragtay adoo kusoo dhawaanaya aada umaadsan tahay intuu walaalkay aways tilmaamay waa in jirta waxaan ku darayaa keliya dhowr arrimood ta hore waa inaan ogaanaa soomaaliya inay xorowday 1906-kii jaamacadda carabtana ay ku biirtay 1974 marka 4-iyo-10 sano oo waxaa jirtay soomaaliya aanay ka mid ahayn jaamacadda carabta
weliba gaar ahaan waxaa la tilmaamaa in waqtiyadii kacaanka ka horeeyay iyo wixii ka horeeyay 74 waa fikir oo ku yimid si sadana si aan marka aan xoog loo ogeyn waxaabihii kalifay marka dowladihii reerka ee jiray waxa dhici kartaa inaan marnaba ee baarlamaanka hadalladu uu sameeyay doodaha dhacay iyadoo jawi xor ah uu jiray sida aan u maleynay inaan marnaba soo gelin Soomaalida Carabta inay ku biirto marka 14 sano kadib ayaa si dhaqsa ee Soomaaliya jaamacadda Carabta ay ugu biirtay 1947kii waxaan la xaqiijiyay xubinimadeeda inay dhacdo bishii November 1947kii shirki ka dhacay Morocco Rabat ayaa si rasmi ah Soomaaliya loogu soo biiriyay jaamacadda Carabta maxaa sababay arrintii ahayd oo walaalkay uu ifiyay waxaan ku dari lahaa waxa dhici karta si rasmi ah looma oga waa aad aan u raacsanahay diblomaasiga weyn ee weli nool Cumar Carte inuu qayb weyn ku lahaa waa la tuhunsan yahay marka roolkaasna macnihii in uu mudakaraadkiisa ama inuu wax ka qoro waa jeclaan lahayn xaaladii markaas jirtay wiilkiisa oo hadda xitaa ah maaragtay nin weyn oo maaragtay ku xigaana isaga xitaa waxaaba uu kala socday arrintaa mudakaraadkii Cumar Carte in dadka loo soo bandhigo waxay noqon lahayd arrin wanaagsan si Soomaalida calaaqa looga qanacdo wixii markaas sababay hadduu isaga sida la tuhmayo uu ku lahaa baac weyn arrintaas marka laakiin ani waxaan isleeyahay waxaalaha markaa jiray xaaladda markaa duruufta caalamiga marka gadaal loo fiiriyo kale Soomaalidu way diyaarinaysay dagaal ay ku soo ceshato dhulka ka maqan oo markaa oo ay ugu weynaan markaa dhulkii Itoobiya ay ka talinaysay waxaa muuqata markii inay gaashaan buur baahan kartay waxaa muuqatay sidoo kale carabta oo ku soo jabtay oo dagaal xoog la gashay macnihii uu ka fiicnaa dagaalkii 67 ee galeen laakiin 73 dagaalkii la galeen carabta oo dhaawac weyn ka soo gaaray iyagana noocuma gaashaan buur raadinaya marka arrinta amarka Soomaaliya ku soo biiritaankeeda inuu ahaa danaysi labada dhinacba ka jiray waa loo tirin karaa sidoo kale waxaa dhici kartaa mutual interest exactly sidoo kale waxaa kaloo jiray waqtiga inuu Boqor Faysal u talinaya laga yaabaa Sacuudiga waxaa jiray gees kale oo aad u xoog badan oo dareemay in shuuciyada aanay ku baahin eryada marka dowladda kacaanka ahayd oo aad maaragtay rushkuugu dhaweydna in xitaa haddii aan laga bedeli karin barnaamijka in la barxama aragtay oo xoolaha ay noqoto meel lagala xiriiri karo arrimahaas oo dhan dhurufii markaa jiray oo dadka meel markaa sida weyn ula socday looga baahan inay faafiyaan systemkii dadku jiray joogaan macnaha arrimahaas aan dareemaya aniga mid yaroon rabaa inaan dhex gashto ku saabsan Soomaaliya yani Cali saaxiibka injineerku wuxuu tilmaamay in 14 sano kadib oo gaaba ay mataqaana Soomaaliya si hambariirsiya ay ugu biirtay jaamacadda Carabta laakiin waxaan aanan hilmaami karin doorka xurriyadda Soomaaliya markay Soomaaliya u dagaalamaysay xurriyadda ay ka qaadatay dalkii Masar ee xiriirka sokeeya Soomaalidu wada lahaayeen oo asagana ahaa dalkii saldhig uu ahaa jaamacadda Carabta hataa magacii markaasi sameynta markii la sameynayay jaamacadda Carabta la soo bandhigay kii Masar ee la qaatay waa midkan jaamacadda Carabta ee hadda jira xarun u noqotay Masar marka doorka Masar ee xurriyadii Soomaaliya waxaan ognahay in ninkii Masriga ahaa lagu dili jiray Kamaaldiin Soomaaliya lagu dilay inay Masar xataa xubin ka ahayd guddigii loo saaray Soomaaliya gardaadinteedii xiriir badan oo mataqaana nagala dhexeeyo mid tijaari ah mid kale adiga badanaa jiray laakiinse mid ah xubinnimada buuxdo waxay timiday 74 saameynta ay Masar ku lahayd oo kale dalka Soomaaliya laakiin macnihii waxaa xoogaa gariib ah stranger ah in dowladdii xornimada ilaa iyo dowladda reer Jordan aan haba yaraatay annagoo xiriir dhow lana Carabta in lagu biiro Carabta inaan fikirkaas inoo nimaan dabcan anagoo doonayna inaan bulshada si fiican ugu iftiimino marka la eego diiwaanka waxqabadka dowladdii kacaanka oo kale maan la oran karin dowladdii kacaanka guulaha ay sameysan waxyaabaha ay qabatay waxay qayb ka tahay arrintaas jaamacadda Carabta iyada lafteeda maadaama aad sheegteen dowladihii rayidka ay ka horreeyay tii lixdankii iyo tii ka horreysay 7
يلحن كيما إن سكوب بيرن أما إذا حملي هذا لحن إنه كبيران جامعة عربتها ما له ركرين أوديه أم بقوله دولتي كعانكا أيه وحي أقول حادي إن الصومالي بعدت كذا سيف تصتو وأودي يلتو إن جامعة عربتها نقيب كنقطو جامع إن أورك ميدو أفريقيا نقيب كنقطو مركب ما له أركين لفت هذا إن دولتي كعانكا مركاسي أيه أركين سين الصومالي الباب عصب أما جهة عصبية وفرتمنا طالع ركرين هو إيش كسر؟ بعرفن ضد ماشي جيل كرتا وياه لكن دينا عكالي حدنا وحيابة بدنو نسخة بكارينا جيري أو كعانكا كو تلمامو إني كميتاي قولي أو غاري وإي كميتاي مدى قوري دي أفكا صوماليغا مركا قد فيريس دينا عاس قورينك أفكا صوماليغا أو لغات ديغي لاتين إيو كوبيري دي جامعة دا عربتا أو أحمدتغانا إن صوماليا أي فولي انتغريشن لسميسو دلالكي كالي عربيت هنا قط لغات كو هذا الكيدا أما قوريان كيدا كو هذا الكيماشي ما بجربة أو صوماليدو بدن كيدا ما أها دلت أو أف عربيغا كو هذا مدي كالو قرالكي أهانا وحابا لغا بدلي فرتي عرباد وحلو قراي وحلو وريجي فر لاتينا لنا عاسي وحي ككانتي سؤال بدن أو أه سيدا وحو صعدان أما أيهين مركا رنتي دينا وحلقة ديه كرا وقول سببتها مركي صومالي جامعة عربتو كبيرتي وحا أفضل دادي صومالي دا شقدونكا إني أكسسو هلان إني دولدها خليجك أي شقك هلان ومركا سوا حافورانتي متغانا مقعي اللوب بهي جناليهاش إلا دهاي دادك سعودي كسو شقيستو ومركا سي لغو مردي بيجيران دادك صومالي دا سيدي وتقي لهايين دالك خليجك أيو سو شقيسة لهايين دينا عاس مركا لغا إيغو إيه دينا عكالي أو دغاليه كسو قلاي دولد صوماليا دينا عكابيتان كميزانية دا دالك إيو أدي أدفانتيج بدن وي متغانا كوغارين حبني مدو دا جامعة دا عربتي وأنا أقول لك أن هذا البرنامج كان موجود في جامعة العرب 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 في جامعة في جامعة العرب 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 marka waxaan doonaynaa inaan u sii siqno ama aan u sii gudubno qaybaha kale dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay u dagaalada Soomaaliyeed dajiye ama dhulka geeska Afrika ee aadka u ballaaran waa dad taariikh iyo xadaarad ee dhulka ku lahaa in badan soo deganaa arabta inuu caawa ka hadleen ku biiritaankeeda ama inay jaal la noqdaan ama inay wax la wadaagaan waxa ka dhaxay xiriir dhaqaale iyo mid dhaqan oo soo jireen oo qarniyo ahaa hadaba waxay tahay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira aamisan waxyaabo inta badan maartay marka dib loo eego u baahan in la hufo ama laga doodo su'aashaydu waxay tahay Soomaalidu madad arab aha mise wadad afrikaan ah awis ku soo dhawow adam hasan tahay faisal runtii Soomaalida arrinkaasi su'aashaas aad keentay waa su'aal mudan in dood badan oo barnaamij gooniya laga sameeyo sababtoo ah waxaa jira hadal hayn badan oo ku saabsan arrinkaasi Soomaalidu si loo helo mataqaana يعني قابك أما identity جود سومالي دو أي لادهاي مر دينا عمرك اللقاء في ريو سومالي location كي يكون واشا وغيسك أفريكا ووحي كميتهاي دلالك أفريكا متغانا غارد أفريكا إلهي وكو أبوري دينا عكالي شيغاشة دا عرب نمادا أي سومالي دو متغانا كو بيرتي تضباطني أفرتي أي هادنا شيغاتو وحنو أركا إنو يهي مد متغانا اسكو كاني لبا شيء وحو كاني implications بدن أما تعقيدات مد ومد متغانا تعقيدات كاسن وحاي دبرك كوهايان يعني. سومالي دو بدن كودو داد مسلين أبغل كي بغلو قوتي المامو مسلين كوداس مسلين مدينة أي كانت إني متغانا total submission سميان إن أي متغانا لقن كودي يو إسلام نمدو دي أي وضن نقاطو مد كوساليسان دينة إسلامك تاسي أيا وحي بدناك أنت إن أي سومالي دو أي شاقطو إن أي تهي داد عرب كسو جيدا ماركا أرنكاس وحي بدنا لغا قوري سومالي دو وحي سو أركتا أي إلا تهي إن أي تهي داد شاقنا أي إن أي هين عرب لكن
maxaa waxa jiri kara in la is weydiiyo maxay carabtu aragtaa Soomaalidu inay ayaga yihiin arrinkaas kulli waa nuu iban doonaa taa haddaan kaga sii gudbo dabcan sheegashada ka sokow yani dad badan ayaa aaminsan inay asliyan carabtu yihiin diiniyanna dee qofka islaamka lama ogolo inuu nasabkiisa dooriyo dad badan oo islaama waxaa jira daafaha dunida ku nool nigeria ilaa iyo indonesia ilaa bangladesh dad badan oo islaama ku nool xiriir islaamnimo ayaa inaga dhexeeyo dadka soomaalida kala dhexeeyo laakiin xiriir nasab doorin nagama dhexeeyo maxaad u malayn karaysaa injineer cali sababaha ugu muhiimsan ama buddiga in la dooriyo nasabkii soomaalinimada oo la carabeeyo iyadoo sida doontaba u noqonaysa maxaad adigu malaynaysaa fikirkaaga waa runta waa arrin meesha ku jirta intaan aan pointkaas u gudbin mid hore aad taabateen oo ah in lagu daro waxyaabihii ay dowladda gacaanka qabatay ka mid noqoshada jaamacadda carabta waa arrin qiimeynteeda soomaalida ay u taalla inay tahay waxa af carbeedku ku tilmaamay injaas ama horumar la gaaray inay tahay dib u dhac inay tahay arrin ku biir maaragtay anigu ma qaba in labadaba loo qaato inaan wax raadinayna iyo inaan iyaga wax naga rabin keliya inay tahay ur haddii uu wax qabtana aan qayb ka nahay hadduu wax qaban waayana aan waxba ku khasaarayn oo waxaa loo baahnaa inaan nahay dad isku kalsoon haddii la kala diray jaamacadda carabta iyo hadday shaqaysaba inay wax noo qabsamaan laakiin eedda ugu badana hadda la saaro oo badanaa ka dhalata marka annaga nidaamkeenna u baabahay oo aan ka sugayna gurmad iyo arrimahaas ee ka dhalatay laakiin ma aha arrin ah annagu waxaan nahay dad sidoo kale sida dad u yihiin inaan eedeynaan loo baahnayn dhinacaas inaan ka imaan aan jeclaa tan ee ah asalka soomaalida haddii ay dadka soomaaliyeed in badan oo ka mid a ma hubi taas statistic fiicanna lagama hayo ay u arkaan inay asal ahaan iyagoo u fahmayosa inay asal ahaan carab yihiin waa arrin mudnaanteeda leh wayna jirtaa ifaalaha iyagoo xataa sababtana waxa uu diidaya markaa fiirisaa wuxuu ogolaha ogaanaysaa qofka soomaaliga afrikaan in la yirahdo xoogaa wuu diidaa inuu afrikaan yahay marka carab inuu saasaan wuxuu diida maana wax kale ayaa loo nisbeynaya moogta laakiin sida rasmiga ee lagu qiimeeya ummadaha inay ummad ka tirsan yihiin jaartarka carabtana ku qornayd marka la bilaabayo waa inay dadku dad carab yihiin dadka carabtana waxaa lagu qiimeeyaa luqadda iyo culture-ka iyo thaqaafada waxaasa lagu qiimeeyaa afka soomaaliga marka hal midaa marka carab ku noqon karnaa soomaali haddaan nahay inaan annagana isweydiina loo baahan yahay afka soomaaliga af carabi miyaa moogta haddaan dhahna afka soomaaliga waa af carabi lahjad ka mid a lahjadaha carabta fine waxaan nahay dad carab ah ogta laakiin haddaan leenahay af soomaalina waa jiraa af carabina waa jiraa marka lahjad maaha waa luqad jirto weliba saaxiibka aws oo maaragtay oo aada maaragtay arrimahaas ukusii dhuun doonaa carabta waxay ku faanaan sidaan ognahay waxay yihaahdeen waxaan nahay qowm ku hadla daad aan leenahay waa saad iyo daad iyo shiin daad af carabi lagama helo daad marka kuma jiro af soomaaliga kaa af soomaaliga daad kuma jiro kuma hadlana dadka daad ku hadla kuma jirana marka waxaan aad qabaa fikiraana inaan nahay dad kale waxaan xataa gadaal loo laabto waxaan ahayn dowladdii ugu horeysay iyagoo la ogyahay inay carab ahayn lagu biiriyo jaamacadda carabta kuwa kale dhan waa lagu daydeen jubqamar iyo jabuuti waa lagu daydeen ogta laakiin annaga iyadoo la ogyahay inaa carab ahayn ayaana lagu biiriyay tan kale waxu jirta waxaweyaan madaxda carabta iyo dowladaha carab ma noo arkaan waa arrin sababto waxaan u arkaa inay noo arkaan carab sababto jaamacadda carabta ma noo ogolaadeen fadhiga ay ku qabteen rabaad inay nagu soo biiriyaan waa arrin siyaasadeed laakiin shucuubta carabta maxay noo haysataa waanu iman doonaa taasi tan ayaynu doonaynaa inu yar jeexjeexno dabcan marka laga hadlayo taariikhda ama sooyaalka ummadda soomaaliyeed 87% ama 87% waxaa cad soomaalidu inay dad soomaaliya yihiin oysan carab ahayn marka la eego afafka caalamiga ama afafka adduunka lagu hadlo dabcan afka soomaaliga waxa uu ku jiraa saddexda af ee adduunka ugu hodansan afku waxa uu ka turjumaa dadka dhaqanka iyo deegaanku ka turjumaa af soomaaliga waxaa lagu tilmaamaa marka qaarkood af carabiga inuu ka fac weyn yahay ayaa lagu tilmaamaa marka arrinta ah soomaalidu ma caraba ma afrikaanba ma soomaaliba waa dood u baahan inaynu waqti dheer siino laakiin muhiimadda waxay tahay bulshada aan doonina u bidhaamino maxay yacni kaga duwanaadeen kubiristii carabta ama afkii carabta in la qaato ama in carab la lays carabeeyo
deegaankii iyo jiritaankii iyo dadkii aad afrikaanka wada ahayd oo midabka iyo muuqaalka iyo hidaha aad wadaagiseen maxaa ka dhac saaray weeyaan muhiimadu waxa ku soo dhawow Facebook ma santa insha Allah waa ku dheerada oo maleena laakiin waa soo koobaya ee xataa waxa la heli kara dad badan oo afrikaano oo naga carabsan Chad oo kala kamid Chad waxa laga yaabaa dad badan Eritrea kamid Eritrea waxa laga yaabaa inay dad badan afar ka hadlay inay jiraan subarkis marka waa runta waa arin jirtay in kubirtaankeena carabta inuu su'aal weyn ka taagantahay subarkis dhuruftana lagu biiriyay strategic position kan leenahay soo awas tilmaamo kale ma kamid annagi sidaan wa qabalnaa mid annaga aan leenahay jirto ah carabna waan nahaan iraana carabna ma nihin fiiri subarkis oo ah midalan qofka Soomaaliga carabka carab uu arkaa qof kale carab kuma tilmaami kartaa carabtahay wax weeyaa waxa la yiraahdaa Iraqi ama Suudaani ama Suurinata laakiin Soomaaliga carab uu yaqaan erayga marka waa dad kale Soomaalida waxa kale inta hadda ee bidhaamay dowladdeena xitaa daacad ma ka ahayd in carab noqono waxa baan xasuusan waxa kamida 1974 marka jaamacad ku saado toosay afmar jaamacad carabta ku beernay jaamacad carabta ku beernay waxa la qaaday ololihii ugu weynaa ee horumarinta af Soomaaliga af Soomaaliga badiyaha loo baxay af Soomaaliga dadka la baray qoraalkiisa soo baxay marka luqadda Soomaaliga soo loo qoray la bedelay la baray sidoo kale suugaanta iyo waa la xojiyay iyo arimihii ku saabsanaa marka dawladdu kan noqoshada carabta ma aanu arkaynin in dadka la carabay hadii ay taas u arkayeen xitaa waxaan ku tilmaami lahayn inay tahay arin okay sababtoo ah dadan badan la carabay taariikh ahaan Soomaarkiis marka anagu labadaba ururkan markaan galnay inay is carabayno uma tagin Soomaarkiis horena carab inaan u ahayn su'aal weyn jirto laakiin abtirsiin in dadku afrikaanka ka faanaano anay afrikaan isku tilmaamin oo carab aadaan way jirtaa marka waxa ka jira arin waxaan ku sii saqeynaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena dhab ka hadal ee aynu maanta kaga hadlaynay aasaaskii ururka jaamacadda carabta iyo doorka ay ku lahayd Soomaaliya ee ku biiritaankeeda hadaba waxaa jira markaynu ka nimaadno siyaasadaha ama arrimaha dhaqaale ee dawladuhu carabeed ay aaminsan yihiin shucuubta carabeed sidee u liqeen ama ay u aaminsan yihiin ama ay u ogolaadeen qalbiyadooda Soomaalidu inay tahay dad carabeed awis ku soo dhawaa aad u maasan tahay waxaan jeclaan lahaa dhinaca wax yar midi hore oo aad indhi injineerka gasheen horta Soomaalida markii la daraaseeynaa waxay ka mid tahay dadka la dhahayo Cabdulla Mas'uud in la dhahayo jaamacadda umada wax ka dhigaayay wuxuu ku tilmaamay Soomaalida inay ka mid tahay family aan la dhahay Koshitik family dhinaca waa dhinaca markii mataqaana la daraaseynaayo mataqaana luqadii iyo culture-koodii meeshii wixii ay ka yimideen oo si daraasad xeeleriya marka Soomaalidu naftigeedu yaani markaan ka hadlaynay waxaan dhahnay Soomaadu waxay isu aragtaa aan qiyaasni badanaa inkastoo in statistics jireen inay tahay Carab waxa jira buugaag ay ayaga iska qoreen Soomaalidu oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin Carab ninka ugu weyn ee aad fikirkaas u daafaco waa ninka qoraaga oo Jaamac Umar Ciis buugo laba buugo qoray aan akhriyay buug kamid waxa la yiraahdaa Muqdisho maadiha waa haadir aha iyo buug kale oo Soomaal qadiiman wa hadiisan labadaas buug wuxuu si toos ugu tilmaamaa in Soomaalidu ay ka timiday dhinaca Yemen ay kasoo gashay oo ay mataqaana ku soo shaqday geeska Afrika taariikhdeedana laga raadinayo dhinaca ay carabnimada buug kale badan oo la qoraa jiro ay ka mid yihiin buug kale oo qoray Sharif Caydaroos in la dhahayay waxa la yiraahdaa kitaabkaasi Al Ansab buug kale waxa jira oo dawladda Soomaaliduna ay mataqaana diblomaasiyintu ugu dhig jirtay mas'uul qubaar aan taariikh Soomaal buugtaas oo dhan waxay tilmaamaysaa in Soomaalidu tahay Carab oo Carab ka soo jeedaan oo ay ka yimideen dhinaca iyo mataqaana khaliiska jasiiradda Carabta laakiin si loogu yimid dhulka Soomaalida ay yihiin dad mataqaana degana meel faaruq ma aheyn dadka deganaana ay ka yimid yihiin barbixiyaan dhinaca Carabtu sidee u aragtaa shucuubta Carabeed sidee u aragtaa Soomaalidu soo shucuubta Carabeed waxay u arkaan Soomaalidu in aynan jirin dood mar aan baarayay dood badan ayaa ka taagan oo ay shucuubta carabta ay leeyihiin labadii shay ama labadii factor waa sidaan dowlad hore u sheegay oo keenaysay in mataqaana qofka laga fiiriyo marka uu sheeganaayo jinsigaas in laga helo waa luqadii ugu horeysay iyo qoraalkii labadiiba
مدعين انجينير كصاحب كسو شيء جاي مركه وحا كمقت ماشاس ازدواجيه معناها واحد كل حقسيد بدن ayaa ka muuqatay kaanki oo dhinacna wuxuu ku xoojiyay isla xilligaas jaamacadda lagu biiray wuxuu aad u xoojiyay culture-kii iyo dhaqankii Soomaalida iyo farti qoraalka oo Laatiinku bixisay dhinac kalena mashruuc taariib Soomaali ayaa socday oo malaayiin lagu qaadanayay oo hadda aan la ogeyn intaas oo sano kadib markii mashruucaas lacagaha lagu qaatay carabnimadii iyo af carabeednimadii mataqana Soomaalida carabeynay intay gaartay targetkeeda ma la gaaray may ilmo muuqdo Soomaali hadda af carbeed base u yahay ma taqaana sida Suudaan oo kale ma aragno marka waa ka een waa hagaag een dabcan qabihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ku jirnaa waxaan go'do u fasax doonaa dhageystayaashayada ama daawadayaashayada inay maartay ka soo nagala soo qabqaataan hadduu jiro daawadaha ugu horeeyo nasiib ku yeeshay fadlan magacaaga iyo halka aad joogto ku bilaabay soo dhawow السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ماذا عاجي هذا جدول المحاط تلا يتعامل مع بعض. محمد إبراهيم الله ده حانجو جرملكا. السلام عليكم. هذا فيصل رامش كان بك هذا يلا مركزه كل فرد جوا. سلام قلت غني أفرت إسلام كان يقول سلام على مركو هرة. مركو الله هذا حانج على هنا وحير وفكرة دي ده عن قدر برنامجك. سؤال والله هذا سوق كبير فضلا. ورتو كان عرب من هذا يحاول ملاينا يصومالي ذا أنا ساعة من سنة هي هذا أمك لفوقنا إيك صدق عربة وصومالي أنا إيجيران والله حكيري كر ذبي حاجر يمنيين ذبي عم ولدين دي يجرين حاجر ذبي يوم كلا أو أيق لفتك أنا من سنة إني عربة كي ما ذم أو صومالي أو محمد دجنا أو براو دجنا أو مركب دجنا أو بار دير أو كسماي أو بربر ما يلا بدن ذبي دجنا أو أصل كون عربي هاي كمان سنة وطن كان صومالي جولي أو صومالي كاب ذي أبن إني عربيين أما قلت لك أنا أقول لك أنا بس كان كذا صار ديرك صح لك أنا شخصيا من سنة صومالية إلى سبع قيبتها قيب صومالية أنا عادي لا أو كشيتك بهوداك لا هي قيب كيوان كذلك عربتها ولا لينا أما الدين أما جناحسي أما جغرافيا أنا شو نريد أما بس كان كذا صومالية أنا كذا بس جرير وين أو عمل أنا بإني سحاي أهل وعادي أي تاي صح سبع راسلوا عن يوم صومالي واقعنا لكن لو راح مرت لغة صوته من كان جرير من أصل له ولا يقانه أو بانتوا أو ما يصير جرام لوجي هوا بس كعربت كي من وادد إلا حد يسيقان هذي كل سنة جرير يا بي لو كن جرير بدل عربي مو أي من يسيقان أنا جرى عون قانوا إنت كان كلام مرك صومالي كان كلا فرادير تا إشكو أفكنا إشكو لكن كنا جيل راح أصلا أو أستلت جرير اللي يسيقان الجيل طاي أنا من سنة هنا وحلو ذا ورمضة سدامضة رينديلها صاهوغة عنفرطة ببيوغة جوبي إلا إريتريا داسة إلا إسوليان إلا إيو جاب لجيه إلا إيو بدكا صهرت عليك بأوداد لنا مركة تيوة إنكرني وقبائل اللي نبدا إنت هذا بنا كاهني نبدا كبدا شيو حلقية على سيدة وصعبة أبو بكر إقلايا بوي كرا لفتر كوي عقيري سوى بلايك وكلا إنت وراسا مدبعين حبسوا بوي لكن رسمي أهانا دار أمو أقري waagaa halka sare xalay waxaan ku hanqalaa quraysh marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya dad hore inay tahay ku 3500 sano ka hor xataa taariikh waxaan maqlay Iraq dad Soomaaliyo la dhigi jiray inay madrasooyin ka dhiseen oo dad Soomaaliyo la dhahay jireen marka madaxa Soomaaliyo iyo kala dhacnaga aan wadana ee Soomaali ah qadab waxa uu baa iska galay hadaa u fiirsan waa dareemay inaan shacab gooni ah oo ka bedelan dadwoogan kale ama waxaan nolosha adduunka dhigi karaa kurjido kale Israa'iil ko kale dadiyo aswa jira shucuub goore kuwaasan ka midna arabta la tuhaa walaal kuna jiro diin iyo dhaqan iyo isdhexgal iyo waxyaabaha soo kale laakiin ina ay miisani ina wax ku darsan ina jaamacadooda ka mid noqono mana isqaadan karno xataa fikir ahaan ma qaadan karno aad baad maasan tahay aad baad maasan tahay maxamed oo jermani ka soo hadlayo fikirkaaga iyo aragtidaada waan soo dhaweynaynaa marka waxaan doolinaa qofka ku xiga fadlan adoo ku soo dhawaanay magacaaga iyo halkaas joogto aan magacay waxa la yiraahdaa Abdullah waxaan joogaa wadanka Jarmalka Abdullah Germany ku soo dhawaal fakarkaaga aragtidaado adoo soo koobay fadlan adan baad oo maasantiin martida barnaamijkan waa salaamaya horta kubiritaankana fikirkayga kubiritaanka carabta aan ku biiraa 27-kii sida ay sheegeen ba martida barnaamijka kulli siyaasad umba ka dambeysay carabtu dana ay ka lahaayeen laakiin Soomaalida marka la yiraahdo qaar ka sheegta carabta way jiraan laakiin wax hadda ma saxiixa ba wax saxiixa oo hadda ama la sheegi karo ma jiraan laakiin su'aal hadda weydiiyo martida barnaamijka carabnimadu ma nasaba
مستوى حوايو مستوى أف لأن دائما وحال مقلي إيه إن لده هي بس وحال مركي وحال مقيمين هي أفق عرفتي لغة عرفتي إني جرنا جانب على مقيمين هي بل استباب عرض عرفت أركان مكان أنا ملا بنا عربي بنت هي مكان تكتو لغة العربية هذا صفها بشو صغير لغة عربية هذا صح لا يصح الله لكن لغة عربية مركة صفها بشو إنا أبغى أخذت بقوم الأيام بخارطات أبو كمو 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 مركة في صحة بحيث أنا قابة في صحة بحيث أنا بجاريس تلقى دي هو صحة بحيث مركة عرب نمو من لغدة هذين لغات خاصه تقول عرفت ده قبل ما نحكي عن ملانيا من سوى حلو قيمة يا عرب لماذا نصب يا ده لسه حلو قيمة يا من ده كله ده لو كان أفريقيا وعربت هسيد مصر وكله مصر ولا لوجيا عرب يا مصر شغال سكوا مهين واحد عشان كل خص عجز يجي تقول لي غانا تاريخ ولا غانا عرب ومد يجي جري غير من إسرائيل بقول له يجي جري نوكي خمسين ثلاثة يجي جري كل كان مغرب العربي مثل اللي راهو اسمع مراكو يو الجيري يو كناتون يو اسمع عرب شغكم الله ما انت عربي كذا هو رأينا هيك خوفا نحن عربيين يقول لهجة درجة ما هو أفك عربي أنا نقولين قابل يو مكا هذا صدق من قبل عرب نمضو ما وحاوايو وقدا مثل وحاوايو نصب أو لو يقان عرب إنا وقلو نبي الله إسماعيل وانت هو ما تنسين هذا بابا سنتها يا عبدالله نسيدو وشيقي ولكن طبعا ما أفبا محل غون نقوانيا كله ودقي سنين سين dadbana soomaaliyeedna way aaminsan yihiin dadyo badan oo kale oo soomaaliyeedna arab ahna way jiraan marka waa su'aal daween oo madaxa daalinaysa laakiin waxaan u baahanahay arab maxaa lagu noqonayaa reesta dambe wuxuu yiri dawada dambe ma afa lagu noqonayaa mise qoraalka lagu noqon farta soo dhawaa waxay la tahay mahadsan yahay nin ninka saaxiibkeena jarmalka labadaba naga soo waceen horta markii arabta la qeexay waxaa loo qaybiyaa saddex al arab al ariba العرب المستعربة هي العرب البائدة سوماليين عرب العربيي هي عرب أيضا متقع ها هي عربتي بادي مركا كوان العربيي وحاكم إذا كوا دلال كان عربي ده هذا مغرب العربي أو شيء هي مصر هي دلال بدن حاكم إذا أيا كم إذا ده كاسي مركا فول إنتجريشن أي وحي كوسميين ستوس أي ولا جان قادين دقن كعربي هي اللغة ديسي oo hadda ma taqaana meesha uu ka dhahaayo af arabiga laba ayuu yahay midna waa lahja oo maxalliya oo lahja maxalliya oo ma taqaana dialect oo gooni oo hoose ay ku hadlaan midna waa midda ma taqaana fusxada ama aamiyadana waa midan lahjada marka dalalka arabeed oo tirada badan leh way kala leeyihiin lahjado laakiin ma taqaana badana waxa kulmiya luqada carabiga ee fusxada taasi waxay keentay marka dhinacan dad aan nan caraba ayaa lagu sheegaa magrib carabi oo sida barbariyiinta barbariyiintaas marka waxa lagu tilmaamaa naftigooda Soomaali inay qayb ka tahay oo dadkaas barbariyiinta ay yihiin ayaa mar dad qaar kooda yiraahdaan oo barbarada marka waxay ila tahay anoo saaxiibkay u deynaayo inaan laga haynin Soomaali hadaan nahay nalaga haynin labada dhinacba inaan anaga luqad oo hadda lahjad lagu ma tilmaami karo lahjad kamid ah lahjadaha carbeed af Soomaali lagu ma tilmaami karo sababtoo ah lahjada carbeed xataa hadii oo la qori tago waxa lagu qoraa far carbeed oo xuruuf hijaaiye ku qoranta laakiin tan waxay ku qormaysaa laatiin dhinaca kale ma taqaana malihin luqad oo af arbeeda oo mataqaana ay dadku badankiisan hadii la tiriyo 190 ay dadku Soomaalida ay ku wada hadlaan af arbeedka waa jira nukhba oo muthaqafa oo ku hadasha af arabiga wali 20 sano dowlad la'aanta ay jirtay 20 sano ayaa mashruuc arabeyntu zaaid si saaid oo wuxuu u soo saaray mataqaana production badan oo tirab badan oo waxaad arkaysa in hadda mataqaana daladan F bands la dhahay oo ka jirta xamar ay ka xoog badisay midii kale oo ma taqaana luqadda ingiriiska ku bixays taasina ay keentay balansigi inuu u bato dhinaca af carabeedki waa arkay sid ma taqaan dhalinyaro badan daayir badan oo af carabiga ku hadasho laakiin generally fikirka guud bigjirka guud Soomaalidu 190 la heli ma af carabiga ku wada hadli karta maxaad ku biirinaysaa mudane Cali soo dhawow ma sha Allah aws into utul mamaris ayaa nooga filan insha Allah waa hagaag waa daawadaha ku xiga qadka ayaan u sii deynaynaa fadlan adoo ku bilaabay magacaaga iyo halkaad joogto magacaygu wax beelaa Cabdirsaaq Ibrahim halo Cabdirsaaq waa ku baqlayaa walaal ku soo dhawaa halkaad joogtaan ha
waxaan joogaa UK ban joogaa waan idin salaamayaa daawadeysheena iyo TV-ga Kalsan iyo martidiina sharaf talaba mowduuc muhiim ah ayaa ka hadlayseen mowduuc aadi aan na soo farageliyo run ahaantii anigu goob joog baan ka ahaa markii 2014-kii caalamka laga taagay magaalada Qaahira waxaana cumar cartaana markaa horseed ka ahaa ama garabkii madaniga ahaa ee askartii qabsatay markaa dalka u talinaysay garabkii madaniga ahaa buu ka mid ahaa markaa dee inuu usoo hooyo guul soo hooyo dalka magaranaysa uu ku xidho adduunka carabta inagoo saaxiib ku lahayn afrika dowlada afrikaanku inagu xeeran ay coyna la wada yihiin run ahaanteeda waxaan aaminsanahay inaynu nahay dad carab ah sababtoo ah carabta shuruud baa lagu xidhay markii iskuulada lagu dhiganayo waxaa la yidhaha afka iyo masiir mushtaraga oo ayatiinka iyo diinta iyo juqraafika afartaa weeye marka laga reebo afka iyaga laftiisa markaynu eegno mufaradaadkiisa nuskeeda carabihii haddii carabiga la saaro soomaali waa soomaali waxaan maay ma jiriyaba markaan waxaan qabaa haddii aynu ka hadalno xagga asalkeenii waxaynu taariikhiyanku ay sheegaan inaynu nahay dad kooshiintii iyo carabta isku tagtay oo kooshiinta waxay nala wadaagaa oromada iyo danaakiladii baa nala wadaagta marka inagu marka xaggan carabteen ku ilmi raadkeedina waa lahayaa haddii aan taas tafaasiil kasii bixiyo dhinaca somaliland waqtiyadii horean waxaan soo gaaray iyadoo carabi lagu mucaamalado iyadii aadan isku xidhayiin mukaatabooyinka ahliga gudaha carabi baa lagu qori jiray xitaa makhaayada waxaa lagu dalban jiray carabi baa lagu dalban jiray marka markii uu qabsaday maamulkii afkambigii uu qabsaday dalka markaa dabcan tala ma jirin cid waxba lama weydiinayn ruus baa watay ruuskuna istaraatiyada ayuu rabay marka waa loo yeedhinaya safaaradda inta hore loo yeedhinaysay marka markii la yidhi hala qoro run ahaantii carabi lagu qoraba sababtoo ah dowladan carabi ba xitaa ku qoray waxaa laga dowlada muslim odhan carabi ku qoray iraan baa kamid ah afghanistan baa kamid ah dowlada haruushka kamid ah carabi kuda qoray waxay ku andacoodaan jeeb baanaan haysa jeebka dowlada carabta ka bixin lahaa muwaaba la samayn lahaa pakistan baaba loo dhaada way leedahay kelmaadkan aan ku jirin carabida wada leeyin pakistan baa way leedahay marka waxaan qabaa dowlada carabida inuu nahay in dalkana la carbiyaabahay oo carabida waa dal afka islaamka jaas islaamkana ka maarmayn dowlada afrikaanka shaqa isku maleyn dadagu tiraa afrikaan baan iyo kuma ogola afrikaan ma jiid bay carab badan ogta ma jiid baa lagu leeyay dowladaha carabtan hadday maagno carab ahaan baynu arkaa inaga laakiin inagaan kalsooni isku qabin odhanayna carab ma niino ma cadmooday in dhiigooda shiilayo waad mahadsan tahay mudane runtii waqtiga oo inagu ciriiriya aawe aad ayaanu kaaga soo mahad celinaynaa sida qiimaha badan leed u socda qofka ku xiga oo qofka ugu dambeeyo ayaanu siinaynaa barnaamijka kusoo dhow walaal magacaaga iyo halkaas joogto haye walaal caasha la idhaa london baa jooga caasha london maxaa tala iyo teel nagu soo biirinaysa adoo soo koobay walaalo walaal horta inaynaan carab ahayn waa wax iska cad waa self evident isirkeennu inaanu carab ahayn indhahaa kuu sheegaya laakiin hadda british baynu nahay marka magaca carabnimaduna waa wax sida britishka oo kale oo niyado badan oo culture ama taariikh isu keento loogu yeedhi karo dadka carabta ah ee asliga ah waa la yaqaanaa dadka dunida carabta hadda carabta isku sheega dad yarba isir ahaan carab ah marka carab kama fogin oo haddaynu british noqon karo carabna waa noqon karaa laakiin ethnographically ama isirkeenna marka la eego waa wax iska cad inaynaan carab ahayn carab waxa inooga dhow xabashida eritriinta xataa danaakilada afka xabashida iyo haddaad aragto waa af carbeed la jajabiyey iyo sawaaxiligu laakiin af soomaaliga inkastoo uu hayman ama dominate gareeyey afka carbeedku markaynu diintaa qaadanay laakiin shaki igandama jiro afkeennu inuu iskii una jiri jiray isuna taagi karo dadka sheeganaya carabtada raalli adigoo ah dadka carabtu carab kuuma arkaan waana u jeedaan inaad qor afrikaana oon caraba ahayn tahay carabta calaaqaadka inaga dhexaysa oy diintu u asal tahay oo dhaqan oo tujaarad oo taariikh oo hawiyad oo maaragtay damqa aynu carabta u damqanno waa yacni waa xaq inaynu carabta ku dhowaano ama ku biiro anigu waxaan qabaa
جامعه عربتنا وحا لو غلي مركي لا اركي حولي انو شوعيادو انو سوتاي ان خوغا كريرد ان لو يرا دغو او لا يراه ما ارتي بسوفيت يونيون كي ادو نبرغا وين يودن لقينا بل خوغا اشيرا قبطا انو ما قبو انينو دولتها عربتا كفغنهي dadka hadda diin la wadaagtan kama ba fogaan kartid laakiin cid alaaliye cidii dafiraysa inay isir ahaan qoomiyad Soomaali la yiraahdo oo afrikaana oo ka duwan arabta nahay waa dad xiyamaalmeed ku jira aad baad ma soo tahay Aisha oo qofkii ugu dambeeyay oo barnaamijkan ku soo gunaanadeenno dabcan waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeena hal minuut baan haysanaa aways maxaad bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysaa aad u tabinaysaa iyadoo aad oo ka tis qaadayo barnaamijkeenan caawa ku saleysan carabeynta iyo jaamacadda carabta xilligi la abuuray aad oo maasan tahay waa dood socon doonta oo si xariir ah noqon doonta ay umada Soomaaliyeed ay ka doodaan carabnimada aan qaadanay 4 iyo 4 sano ka hor inay tahay mid lagu faa'iiday iyo inay tahay mid dhibaatooyin kale ka yimideen arinkaasi waa arin debate badan u baahan gunaanadkiisana oo u baahan yahay in si fiican loo la faguro marka waxaan dhihi lahaa ha socoto doodu dadkuna ma taqaanaha ka fikiraano si ay u helaan isirkooda meeshii ka soo jeeda maxay Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiraa ud'uuhum li aabaahim huwa aqsadu 'inda Allah marka anagu waa inaan ma taqaana raadina meeshan ka soo jeedno si aan u helno abtirsi masaxa iyo meel aan ku dhamaano oo aan galno oo asalkeenu galo maxaa ku dareysaa mudane gabagab ma sha Allah aad u mahadsantahay waxaan ku dareeyaa oo kaliya sida la tilmaamay hada gabadh ugu dambeysay sida tilmaantay Soomaalidu waa dad asal leh laakiin dadku dhibaatada haysta waxay tahay islaamnimadii iyo carabtii ayaa kala saartankooda xoogaa ku adag marka wuxuu moodaa hadii carab aan la ahayn in islaamnimadu dib ay galeyso taasna ma aha khaladka horta waa waxaan hadda aan analysis ku sameeyayna waa arin taariikhi oo dhacday oo lahayd xaaladeeda goonida oo 4 dhowr sano ka hor ah marka dhuruft markaas jirtay xoog ulama soconna laakiin tan hadda aan ognaho aan tilmaami karnaa waxay tahay oo khaladka aniga aan dareemay oo carab jacayl xataa soo nagu jiro laakiin khaladka inaan aan ka run sheegin inaan carab nahay sababtoo ninka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa nin carab la yiraahdo yaqaanaa marka isagu waa excluded wuu ka baxsan yahay tan kaleento urur marka gashid waxaan dood lama siinin waagaas sababtoo dhuruftii siyaasadda ay jirtay waagaas ayaa waxay dhuruf aanay bulshadu waxba isweydiinin golaha sare kacanka ayaa arrimaha ugu aaminay marka dood lama gelinin laakiin Soomaalidu hadda dood way gelin karaan oo arintan way ka doodi karaan marka aad urur galeysid ururka marka gashid waxa ku qabanaya sharciiga ururkaas marka adigoo aan carab ahayn marka ururka gashid waxa noqonaya xubinta ugu dambeysa ururkaas sharciiga uu ku qabanaya marka waxa laga gudihiisina aad iyo hadal ka soo gaaraan iyo aadan diyaar u ahayn laakiin marka urur ka baxsantaa waxa noqonaysa oo iyagana aad ku dhawdahay dadka kale dadka carabta ugu dhow aad noqonaysa marka waxa laga yaabaa inaad hesho imtiyaasaadka iyo waxyaabaha wanaagga ah ay siin lahayn dadka kale marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ka dooda Faisal Aadam aragtu ma santahay doola la hal geliyo insha Allah hal ogaado insha Allah mashruucan wuxuu yahay waa hagaag barnaamijkeenii qabihii ugu dambeeyay ayaanu ku jirnaa weyna soo afmeereynaa dabcan doodan wax noqon doonta mid silsilad u socota oo si socon doonta insha Allah su'aalo badan oo ka dhax socdo ama ka soo dhaxbaxaya arinta aynu caawa halkan u fadhinay ku jeexjeexayna ayaa dib aynu insha Allah bulshada ula wadaagi doonaa barnaamijkeena maanta dabka hadal aynu ku soo qaadanay asaaska jaamacadda carabta iyo doorka Soomaaliya ku lahayd waxaa igala qayb qaatay mudane Mr. Aways Hassan Cali Hassan Cali Raloo iyo engineer Cali Ibrahim Cilmi waxaa idin daadeen aniga oo Faisal Cabdullaahi Abrone xagga farsamada waxaa inaga caawinayay engineer Boo Aame inta aan barnaamijka mid la mid ku kulan waxaan u leenahay fi amaalillah wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.